شرف نوح إن مانتا يتو قبل كبنادر وقورايو مدح ديسي هل دورك بلشدا قبل كمقدشو هل كان اسوغي مادين ايو اسوغي ميت سي او موجيان تاغيرو اسكرتان لدقال لما يساق واريشت هادالك قول ايرامايو وحي هذا الله هاي مدح دينا سوكو ابتاي انا يوحا كليا عن رباه هل كان انان كم موجيو مهاد إلين عن او عن اوفيدنا ايو مركو كباد قبل كبنادر oo har had iyo jeer nala garab taagan taakuleen ciidankeena oo aad ugu baahan yahay bulshada dib ugu laabtaan abaabul bay sameeyaan xeer waxa aan marayna maantayto degmooyinkii gobolka banaadir ay ku tartamaan in ay ciidanka taakuleeyaan umada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa sida ayaan dhawayd baan ugu baaqay maanta fursad aan haysano duligaana saga qaadno Soomaali waag hor waxay ku dulisay jirtaa Ilaahu duligu sanu dulisanin dagaal culus aan ku jirnaa madax meel ka sareysa oo la salaaxa malay madaxweynahiina iyo furunta jiro gudoomiyaha gobolka furunta jiro dadkii wax tarka lahaayo hal doorka bulshada ay furuntay wada jiraan maamooyinkeena gabdhahan iyo xasaskeena aan ka tagnaana waxay naga dabadaan macmacaankii waxyaabaha aan u baahnaayeen meel loo laabta malay dagaalkan waanu ka simanaa sida hore idin kugu sheegay waa idin mahadcelinayaa abaabulkii wax walba wadaan gobolka banaadir waxaan soo jeedinayaa gobolka banaadir siduu isku abaabulay oo ciidamada u dabal taagan yahay gobolka kaliya magaalada wadankan ka dhisan ma ahana gobolada kale inta karamkooda inta tabartooda meesha ay gaari karaan glass biyo baa la ka dhigay in ay ciidamada la gaaraan waxaan idin cadeynayaa in ciidanka maanta ay tamaskax ahaan iyo niid ahaanba uu isbedelay markii uu ogaaday in gabadha yarta uu ka soo tagay in hooyada uu ka soo tagay ay furunta la joogto waa mahadsantihiin kun iyo kow jeer anaa ku hadlayay talaska ciidamada xoogga dalka ah taliyaha saadka waa idin mahadcelinayaa alaabtan haddaan geyno waa bilow markii koobaad maaha markii labaad maaha dhowr jeer aan qaaday waxaan cadeynayaa in kuwa kale iyaliin oo baabuurta hadday tagto hore ay ka soo laabato haddana ay noqonayso ma istaagayso shaqada ilaa dalkeena horeysano.